السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليال وحان ربعنا ما تحقا نقول وداغو لبية طمانك وبي اي اوغو دار اما لبية طمانك وبي اي اوغو وين ايان ربعنا حقا نقول وداغو intaan wabiyaasha u sii gelin waxaan walaalayaal naga codsanaynaa subscribe-ka iyo like-ga noo saara channel-ka Sam Channel. taasina walaalayaal maaha amar ee waa codsi, annaga waxay noo tahay dhiirigelin bay noo tahay iyo si aan hore ugu sii soconno ayay noo tahay. haddana waxaan iska gudagalaynaa 12 wabi ee rabnibaynaan nii soo bandhigno ama niiga sheekayna maanta dherarkoogu intuu yahay iyo qaaraday ku kala yaalaan iyo wadamada dhexmaraan marabnayna intaba niiga sheekayno. waxaan tartiibta aan raba inaan walaalayaal xagga niigala soo jeediyo wabiyaasha sheekadooda waxaa weeye wabiga 12aad ee adduunka ugu weyn baan soo qaadan ilaa intaan laga imaado wabiga koowaad ee adduunka ugu caansan uguna weyn inta laga imanayo ayaan sidaaban usoo wadi doonaa. haddana waan iska bilaabanaynaa. Mekong, wabiga Mekong waa wabiga 12aad ee adduunka ugu dheer. wuxuu ku yaalaa qaaradda bari ee Aasiya. qiyaas ahaantii wuxuu dhan yahay wabigani 4350. wabigan wuxuu dhex maraa dowladaha la kala idhaaho China, Myanmar, Thailand, Cambodia iyo Vietnam. wabiga Lena waa wabiga saddexaad ee dhulweynta Siberia ugu weyn dhex mara ana ku yaala. wuxuu ku dhamaadaa ama biyihiisa ay ku shubmaan badweynta Arctic. wabigani dherarkiisu wuxuu dhan yahay 4400 oo kiiloomitir. sidaaba ku noqday wabiga 11aad ee adduunka ugu dheer. wabigani waa wabiyaasha dowladda qura dhex mara ee wadanka Russia oo qura umu dhex mara ilaa intuu badda uu ka galayo. wabiga Amur waxaa loo arkaa wabiga 10aad ee adduunka ugu dheer. waana wabiga ugu caansan wadanka Ruushka. wuxuu ku yaalaa xuduudda u dhaxaysa dowladda Russia iyo China. wuxuuna dherarkiisu yahay 4440 kiiloomitir. wabiga Congo waa wabiga ugu dheer uguna qotada dheer leh qaaradda Afrika, ama wabiyaasha oo dhan waa ka ugu qotada dheer leh ayaa lagu qiyaasaa. qiyaas ahaantii 230 mitir ayuu ka hooseeyaa dhulka. wabiga Congo waa wabiga ugu dheer ugu qotada dheer leh qaaradda Afrika, ama wuxuu ugu dheeriyaa wabiyaasha oo dhan waa ka ugu dheer marka loo eego intuu dhulka ka sareeyo. 230 mitir ayuu ka hooseeyaa dhulka. xilligaas guntiisa ayaa wabigan aad u dheer oo wabiyaasha kale taabuu kaga wala horeeyaa. waxaa hore loo dhihi jiray wabiga Zaire. dherarkiisu wuxuu dhan yahay 4700 oo kiiloomitir, taasoo ka dhigaysa wabiga 9aad ee adduunka ugu dheer. sidoo kale wuxuu ka mid yahay wabiyaasha ugu biyo badan marka loo eego kaymaha roobeedka ay dhex marayaan. waxaa ka horeeya wabiga Amazon oo kaymo aad u dhex oo kaymo roob xilli walba uu ka da'o dhex mara oo sidaa biyuhu u batay. wabiga labaad ayuu tartiibta xagga ka haystaa. wabiga Parana wuxuu ku yaalaa danada koonfur America. dherarkiisu wuxuu dhan yahay 4880 kiiloomitir. wabiga 8aad ee ugu weyn adduunka wuxuuna dhex mara dowladaha kala ah Argentina, Paraguay iyo Brazil. wabigani Parana waa wabiga labaad ee ugu dheer koonfur America marka laga imaado Amazon. wabiga Obi wuxuu ku yaalaa Serbia iyo Russia ama Ruushka. dherarkiisu wuxuu dhan yahay 5410 kiiloomitir. wuxuu dhex maraa dowlado badan buu soo dhex maraa, sida waxaa ka mid ah dowladda la yidhaaho Kazakhstan, Mongolia iyo China. waana mid ka mid ah 3 wabi ee ugu waaweyn galbeedka Siberia. wabiga Jaalaha waa wabiga 3aad ee ugu dheer qaaradda Aasiya. wuxuuna dhex maraa gobolada Chinaha. dherarkiisu wuxuu dhan yahay wabigani 5460 kiiloomitir. wuxuu kale oo u dhow yahay duleedka ama u dhow yahay magaalada la yidhaaho Dongying ee gobolka Gyeonggi. sidaaba ku noqday wabigani Jaaluhu wabiga 6aad ee adduunka ugu weyn
weyn webiga Yenisei waa mid ka mid ah webiyaalada ugu waaweyn adduunka oo dhererkiisu uu yahay 5539 kilomitir. wuxuu ka soo bilaabmaa magaalada Mongolia kadibna wuxuu ku dhamaadaa dhulweynka Siberia xagga uu ka galaa badda. Webiga Mississippi waa mid ka mid ah ama ugu weyn handhahe ama webiga afraad ee adduunka ugu weyn ayuu ka mid yahay. Webiga Mississippi wuxuu ka soo bilaabmaa gacanka Mexico waana ka afraad ee ugu weyn adduunka. wuxuu dhererkiisu u yahay 6275 kilomitir. wuxuu ku yaalaa wadanka Mareykanka. Webiga Yenisei waa webiga saddexaad ee ugu weyn adduunka waana ka ugu horeeya China iyo Aasiya. webiga Yenisei wuxuu dhererkiisu u yahay 6300 kilomitir. waa webiga ugu weyn marka loo eego qaaradda Aasiya. webiga Amazon wuxuu ku yaalaa koonfurta America waana webiga labaad ee ugu dheer adduunka ama ugu weyn adduunka. waana webiga ugu weyn marka loo eego ballarka ama ballaca biyaha badidiisa loo eego. webiga Amazon dhererkiisu wuxuu dhan yahay 6400 kilomitir. webigani Amazon wuxuu ka soo bilaabmaa ama ka soo baxaa buuraha Andes oo Jamhuuriyadda Peru ayuu ku yaalaan. xagga ayuu ka soo bilaabmaa. waa webi quudiya ama aad u dhexmara kaynta adduunka ugu weyn ee magaciisaba loogu magac daray ee la yiraahdo Amazon oo dhan buu dhexmaraa. waa webi wixii dhul beereed qurux badan iyo dhir aad u qurux badan. sida waa webiga ugu biyo badan marka loo eego webiyaasha kale ee caalamka. isaga ugu horeeya biyihiisa, isaga ugu biyo badan marka loo eego biyaha kale. ballarkiisana ugu ballaaran waa webiga Nile. webiga Nile wuxuu ku yaalaa qaaradda Afrika waana webiga ugu dheer adduunka. dhererkiisu wuxuu dhan yahay 6650 kilomitir. wuxuuna ka kooban yahay laba webi oo isku imiday oo la kala idhaaho webiga cad, Nile-ka cad iyo Nile-ka buluukiga. Nile-ka cadi wuxuu ka imaadaa harta la idhaaho Victoria. sidoo kale Blue Nile kuna uu ka imaado ama uu ka soo bilaabo harta la idhaaho Tana oo Ethiopia ku taala. wuxuu ku kulmaa caasimadda Suudaan ee Khartoum. labada webi saas ku kulmaan sida iyagoo markay isku kulmaan sida ku soo maraan ilaa wadanka Masar ay ku dhamaadaan ilaa badda ay ka galayaan. waa webiga ugu dheer 11 dawladood ayuu webigani soo maraa. webiyaasha 11 dawladood oo soo maro waxaa ka mid ah Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, Democratic Republic of Congo, Kenya, Ethiopia, South Sudan iyo Sudan iyo Egypt oo Egypt saa ugu soo dhamaada. waa webi nacam marka la eego webiyaasha kale ugu caansan marka ilbaxnimadii hore ee faraacinta iyo laga hadlayo. waa webiyaasha soo hoos mari jiray weligiiba nacam marka taariikhdii hore la eego. waa webiyaasha hadalkiisu uu soo laalaamo xilligaas uu ugu taariikh weyn yahay. waa webiga adduunkana ugu weyn dharar ahaan. waa inta dawlad 11 dawladoodna soo dhex guuxa. inkastoo ay webigan labaad ee Blue Nile oo kaga soo darsama Ethiopia oo ay ku wada kulmaan caasimadan Suudaan. waa webi aad u weyn isagana kaalinta koowaad adduunka ka haysta. sida ayaan walaalayaal maanta webiyaasha aan rabay inaan nigula wadaago si u kala waaweyn qaaraday ku yaalaanba ama u soo koobaya. waxaan nigala tagayaa. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. ismaqal dambe.